Ramadan Mubarak, Goli Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم, شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. Haddii aad ku wareersanayd saliidda aad timahaaga marinaysid ama saliidda ugu fiican oo timaha la mariyo, haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa saliid aad iyo aad u fiican oo cajiiba oo timaha bixinayso, timaha nafaqeynayso, timahana qurux iyo jileec iyo madow ka dhigayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Jackin and Beauty, Ramadaan Kariim. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkanina Jackin and Beauty oga barateen is qurxinta dabiiciga. Waa walaashinaa Deniisida, mowduuc kale cusub ayaa walaalahayga maanta ina wada. Mowduucan in badan ayaa la isu weydiiyey. Mowduuca maanta ka hadli doonana waxaa waaye saliidda ugu fiican oo timaha la marsado ayaa in badan isu weydiiseen. Marka insha allah maanta waxaan la sheer gareynayaa saliid aad u fiican oo ani ahaan aan uga maarmay saliido fara badan oo awal aan suuqa kasoo gadan jiray oo timaha ii bixisay oo timihiina maasha allah iiga dhigtay oo aadna ugu fiican xagga timaha bixitaanka iyo nafaqeyntaba ay aad ugu wacan tahay. Marka saliiddaas ayaa maanta walaalahayga inala sheer gareynaya insha allah. Kana bogta qaybta dambe videoga soo socoto. Saliido fara badan ayaa waxaa lagu gadaa walaalahayga meelaha shoobinka sidaa wada ognahay. Marka qofka uu ku reeraya maalinba soo saliid usoo gadaa, tan soo gada ani ahaan aada inta ugu wareeray ayaan waxaan ogaaday intii saliid oo aan maalinba mid soo gadaayay halka saliid oo ugu wacan oo aad iyo aadna timaha ugu fiican. Marka insha allah halkaas saliid ayaa ina tusinayaa walaalahayga. Ani ahaan waan ku faa'iiday, adinkana waxaan rajayn doonaa insha allah inaad ku faa'iidi doonteen. Hadda halkan waxaa noo taalo waa saliid saytuun oo liifo iyo saliid qumbo. Labadan saliidooda ugu badan saliidaha suuqa lagu gado oo timaha la marsado waa labada saliidooda oo annaga haddaa haweenahnay aan aad u gadano xagga timaha. Marka labadan saliidood way kala fiican yihiin, midba aad u fiican, midaas ayaa aan la sheer gareynayaa walaalahayga. Ani ahaan marka hore waxaan isticmaali jiray midaan oliyo liifadan ama saliid saytuunkan aadan u aaminsanaan jiray timaha inay u fiican tahay. Markii aan muddo aan marsaday oo timihii waxba kusoo kordhi waayeen ayaan iska daayay. Kabacdina waxaan bilaabay saliidan kale oo ku qoran tahay coconut oil pure ayaa ku qoran saliidan. Waa saliid qumbe aad ugu fiican timaha oo timahaygana aad u bixisay maasha allahna iga dhigtay, timahana nafaqa siineyso in alaale intii ku filan oo nafaqa timaha way siineysaa, timahana jileec iyo madow way ka dhigeysaa. Taas aniga ayaa ina ka hubo walaalahayga. Saliidan waa igu aragteena u maleynayaa dhowr mar anoo ku karinayo saliido ka sameynayo, sidaasoo kale keligeed ma marsada ani saliidan. Mar walba waxaan ku karsadaa saliid keligeed. Intaa suuq aa kasoo gadatid ha isku marsanin, mar walba isku day inaa wax ku karsatid, ama inaa ku karsatid basal, ama inaa ku karsatid aloe vera ama dacar, ama inaa ku karsatid xulbad. Mar walba isku day saliidda inaa adiga wax ku karorsatid si ay timihii kuugu baxaan oo timahaagana ay kuugu nafaqoowaan. Dad waxaa jira iska jecel saliid keligeed inay marsadaan. Haddii aad dadkaas kaloo tahay, saliidaana kuu fiican oo coconut oil biyuurka ay ku qoran tahay. Waa saliid aad u nafaqo badan, keligeed haddii aad marsatid xitaa waa iska okay oo aad ka wahsanaysid inaad wax ku karsatid ama wax ku kordhisid ama saliida kale aad ku darsatid. Keligeedoo kale waa iska marsan kartaa, waana saliid aad u fiican oo timaha bixinayso. Taasina waa hubaal aniga aan ka hubo. Waana saliid ani ahaan aan ku liibaanay oo aan ku faa'iiday oo maasha allah timaha iiga dhigtay oo iiga filnaatay saliidihii faraha badnaa oo midba maalin aan soo gadaayo oo midba maalin aan timihii ku tijaabinayay. Middaan ayaa iiga fiicnaatay oo baahiyihii oo dhan ii dabooshay. Middaanna waxaa ka helaysiin dukaamanka raashinka lagu gado, waa lagu gadaa meelaha shoobinkana waa ka helaysiin walaalahayga. Soomaaliya, adduunka meel walbo saliidan waa laga helaa, wayna ka fiican tahay. Midda ku jirto iishee gasaca midda ku jirto, middaan ayaa ka fiican. Midda gasaca ku jirto xoogaa way shiireysaa, middaan laakiin ma shiireyso. Waa qumbihiiyo sidiisa, xataa ayadoo fadhisa ayaad helaysaa oo caagaaro kale ku jirto, qaybna way fadhisaa qaybna waa saliid caadiya.
هدي عصومالي جوكتيد مقدشة قار أهان ميل أغفضود أكيلي سيد أيان كوشي غايا إن شاء الله واحد إغلسو حريريزا فيسبوك نجح كيتين أم بيوتي ماشاس أيا إغلسو حد لكرتا إن شاء الله أني غاكو عاوينايو ماش أغفضود أكيلي كرتيد ميل أيان كو أغهاي مركا ماشاس أكيلي سا واحدي مقدشة جوكتيد أو أسو ويسيد واي هدي أسو هشيدنا الحمد لله وابهشي مركا ولاليه غاحت إن شاء الله كفائديستا ما أنت فيديو جن أنت سأي إنه وإيجي هاي وحنا إنهم مهم هاد إن أني سوق بيو سريد أو في عن أطمها وأنا أني سوق بيو وتسعى إلى فائدست إن شاء الله أو نيلي سو تجابي سريدان إيد أنت على جارن هاد ألعاب تنصو جدو هدي هذه سنين هدي أهرو استعمال جرتنا هذا ما شاء الله واي هل كا كسي هاي أو هل كا كسي مرسو عدو حنك تجيا سداس إنه بتقليه وأنا وكلنت دم بوحي سلا فيديو جانا سي شير كري ولا ليه جوا فيديو أدي أد مهم وحلقة يا بقف ولا الكاي إنه كجها ورسين يا سليد وتميز عمرين لها مدة مركزي ده وقف إيدستو سي شير كري أصحابتين لو ذا لايك تهانا جهل ما من هذا فيديو وهذه أدواتي جنالك هذه أكو عصب تاني سودو منك منك كاغواي جنالك إنو سبسكرايب كري هذه أهرو إنو لجوكتو أكو ما سنتاي لجوكا وقرف دبا